بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن وبرامج كنا جي أنا قاعد هاللي إن تيرر كا إن أي جيت كوب بهاي هاي إن ما كان وحنا كهلا إن بيه بيها أي أنا كهلا إن مهمة ده يبيه عليهن ترتا إن وحاجرتا تضام مهمة ضاد أي عليهن ترتا إن عنده بيه عليهن إن وحكم إذا سيل إنغريدينتي حكم إذا nutrient availability, translocation of food, transpiration, microbial growth, mechanical support iyo in a dirtu dhimanayso hadii ay biyoish. And aan ku hormarno nutrient availability ga geedku wuxuu u baahan yahay in cunto cuntadaas uu u baahan yahay waxa fududeeya oo u ah in key support waa biyaha. Haddaan biyo jirinin geedku cunto ma samaysan karo. Sidoo kale haddaan biyo jirinin geedku cuntada isma gaarsi karo. Cuntadii la sameeyay xitaa isma gaarsi karo. Marka sidaan wada ogsoonahay geedku wuxuu cuntadiisa ka samaystaa qoraxda iyo biyahaas uu isu tagay ayuu ka samaystaa ama falaaraha cadceedda iyo biyahaas uu isu tago ka samaystaa. Haddaan biyo jirin marka cuntadii meeshaas ka baxaysaa. Sidoo kale cuntada markii la sameeyo haddii aan biyo jirin geedku isma gaadsii karo oo dee translocation uu samayn karto. Taas waa taas. Tan labaad geedka seelkiisu wuxuu 90% ka kooban yahay biyo. Sidaa daraaddeed haddii biyo uu waayo waxaa waxa noqonaysaa in seelku dhinto. Markuu seelku dhintana geedku waa dhimanaya. Translocation of food waa biyuhu waxay macnaha ay sameeyaan leafiska markay cuntada lagu sameeyo in cuntadaasu soo laabato oy geedka ilaa ruudka tagto waxaa masuulka ah biyaha. Sidoo kale waxay sameeyaan transpiration ama in evaporation uu geedku sameeyo oo dee biyihii gudihiisa ku jiray qayb ka mid ah uu iska saaro. Ayaduna waa waxa waaye biyaha ka masuul oo haddaan biyo jirin transpiration kaas ma dhacayo. Sidoo kale microbialska ama microorganismka nacfiga u leh geedka ayay noloshooda ayaguna biyuhu masuul ka yihiin. Sidoo kale waxay siiyaan mechanical support iyo shape. Macnaha biyuhu haddii geedka ku jiraan waxay u sameeyaan qurux iyo awood ay u sameeyaan. Mechanical support rasmi ayay siiyaan. Waxay kaloo sameeyaan shape-kiisa ama qaabka uu u sameysan yahay ayay sameeyaan. Waxay kaloo geedku sidoo kale ama qodobka ugu dambeeya geedku sidoo kale wuu dhimanayaa hadduu biyo waayo. Totally buu dhimanayaa. Maxaa yeelay haddii uu geedku cuntadii samayso waayo oo cuntadii isgaarsii waayo oo transpirationkii dhici waayo geedku wuxuu noqonayaa inuu dhinto. Marka intaasna waxaa masuulka ah oo isku xira oo salfadhi u ah ama boonka ugu weyn ama lafta ugu weyn u ah waa biyaha. Marka biyuhu waxay geedka u leeyihiin important weyn oo dee uusan ka maarmin. Waxaa la dhihi karaa waa wax uusan geedku ka maarmin oo la'aantiis aan geed aad beera karinba. Marka qaybtaana intaas ayaan ku soo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.